بسم الله الرحمن الرحيم مدحوين كحيين كدولة بنتلان قدوميها بارلمان قدومي كحيين ندا عمناها قولها وكيلة شقالها يهول وذينة كلا قدسان بارلمان كصحافة يدمان انت كلا يكسو قيب قشي يو ددوينها قودهان هوذا كلا صعودة waxaan igu salaamaya marka hore salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan dhammaantiin salaantaa kadib gudoomiye mudanayaal waxaan ku faraxsanahay in maanta hortiina imaado si rasmi aan u furno kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada anigoo idinla wadaagi doona warbixin kooban oo taabanaysa xaaladda guud ee Puntland waxqabadkii hay'adaha dowladda intii u dhaxeysay labadii kalfadhi siyaasadda guud ee dalka iyo dadaalada lagu la tacaalayo xanuunka COVID-19 guud ahaan dalka xaaladiisu way wanaagsan tahay nabadgelyo iyo horumar dhinacyo badan ayaa ka socda marka laga reebo saameynta caabuqa COVID-19 iyo fatahaadda roobabka kuwaasoo sababay caqabado kala duwan sida aad la wada socotaan COVID-19 wuxuu saameyn badan oo kala duwan ku yeeshay nolosha iyo badqabka dadka reer Puntland kuwaas oo ay ka mid yihiin hoos u dhac dhaqaale oo baaxad leh saameyn bulsho oo sababay isku socod la'aan hoos u dhac dakhli oo xoog leh cabsi sababtay in qiimaha maciishada quutuldariiruga ah sare u kaco iyo ugu dambeyn hakad ku yimid howl maalmeedka shaqo ee xarumaha dowladda si loo xakameeyo faafidda caabuqa COVID-19 dowladdu waxay qaaday tallaabooyinka soo socda waxay dhistay guddi ka kooban dowladda culimada bulshada rayidka ah iyo dhakhaatiirta kaasoo shaqadiisu tahay isku dubaridida howlaha ka hortaga iyo la tacaalida caabuqa COVID-19 waxaan diyaarinay 15 xarumood oo loogu maareeyo dadka qaba caabuqa COVID-19 xarumahaas oo aan u dhammaystirnay shaqaale xirfad leh iyo agabka daruuriga u ah la tacaalida xaaladda bukaanka xanuunku haleelay waxaan shaybaar laga baaro caabuqa COVID-19 ka furnay magaalooyinka Garoow iyo Boosaaso xarumahaasoo si rasmi ah u baara dad tiradoodu ku dhowdahay 1,000 qof waxaana baaritaankaas kadib la xaqiijiyey 235 laga helay caabuqa COVID-19 waxaa bogsaday 58 waxaana u dhintay 6 oo uu ka mid ahaa wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada allaha u naxariiste dhammaantood waxaan hirgelinay wacyigelin baaxad leh oo aan dadka kula wadaagayno siyaasadaha looga hortagi karo xanuunka annagoo sidoo kale joogtaynay la socodsiinta bulshada heerka xanuunku maraayo oo aan ku soo bandhignay war saxaafadeedka maalinlaha ee ka soo baxa guddiga waxaan soo rognay xanibaadyo isku socodka bulshada iyo meelmarinta qorshaha looga hortagayo faafidda caabuqa oo ay ka mid yihiin soo rogiddii bandowga mamnuucidda shirarka iyo isku soo baxyada iyo hakinta safarada gudaha iyo dibadda xanuunkan wuxuu si gaar a u saameeyey habsami u socodka waxbarashada haddaba si aan u joogtayno adeegga waxbarasho ee heerka fasalka 8aad iyo 20aad waxaan hirgelinay hannaanka maqal iyo muuqaal oo ardada toos casharada ugala socdaan TV-ga dowladda iyo warbaahinta kale waxaa la nimid qorshe istaraatiijiyadeed kaasoo lagu dhiirigelinayo beeralayda reer Puntland inay beertaan dalagyada aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin haruurka galleyda digirta isla markaasna beeralaydu ku wajahaan hababka cusub ee beeridda dalagga si dalku u yeesho wax soo saar cunto oo ku filan si loo yareeyo ku tiirsanaanta cuntada dalka dibaddiisa nooga timaado
si looga hortago in caabuqa COVID-19 uu ku fido xabsiyada waxaan cafis u fidinay 194 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyada Puntland kuwaas oo u xirnaa dembiyo fudud waxaa sidoo kale loo qaybiyey ciidamada xabsiyada agabka badqabka oo looga hortagay karo caabuqa COVID-19 waxaan soo saarnay warbixin guud oo lagu qiimeynayay saameynta dhaqaale ee uu sababay caabuqa COVID-19 iyadoo ay dhinac socotay diyaarinta qorshe istaraatiijiyadeed iyo halbeegyo lagu xadidayo saameynta COVID-19 dadaaladaas waxaan la wadaagnay bulshada reer Puntland beesha caalamka dowladda federaalka iyo bangiga adduunka iyo waddamada aan saaxiibka nahay inay gacan naga siiyaan dowladdu waxay sii wadi doontaa dadaalka ay ugu jirto xakamaynta caabuqa in uusan ku faafin deegaanada Puntland waxqabadka hay-adaha dowladda mudane guddoomiye mudanayaal muddadii u dhexaysay labada kalfadhi iyada oo weliba uu soo siyaaday caabuqa COVID-19 oo saameynaha aan ka soo sheekeynay ku yeeshay howlihii dowladda iyo guud ahaan habnololeedka bulshada haddana hay-adaha dowladdu waxay sii wadeen qabashada howlihii u qorshaysnaa iyaga oo dhinac kalena fulinayay habraacyada ka hortagga caabuqa COVID-19 si loo ilaaliyo badqabka mas-uuliyiinta shaqaalaha iyo dadweynaha loo adeegayo waxaa xusid mudan in iyadoo taxadarkaasi jiro haddana mas-uuliyiin isugu jirta wasiiro saraakiil sarsare iyo shaqaale dowladeedba uu haleelay caabuqa iyaga oo gudanaya waajibaadka ay ummaddu u hayeen waxaa si gooni u xusaynaa wasiirkii wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada marxuum ismaaciil diiriye gamaadiid allaha u naxariista innagoo oo dhanna samar iyo iimaan haynaga siiye haddaba waxaan halkan ku soo koobayaa waxqabadka hay-adaha dowladda ee muddadii u dhexaysay labada kalfadhi anigoo ogsoon waxqabadka oo faahfaahsan in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu la wadaageen guddiyo hoosaadyeedka baarlamaanka amniga iyo dimuqraadiyeynta iyo arrimaha gudaha waxaa meel wanaagsan maraaya hirgelinta nidaamka axsaabta badan iyo u diyaargarowga qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta golayaasha deegaanka ee dhammaan degmooyinka Puntland guddigu wuxuu wejigii koowaad diiwaan geliyey 17 urur siyaasadeed waxaana la filayaa in uu soo saaro liiska kama dambaysta ah markay dhammeeyaan qabashada shuruudaha wejiga labaad waxaa naga go'an in hannaankan uu hirgalo dibna aan loogu noqon hannaankii soo xulista ee lagu soo dhaqmay 22-kii sano ee ay jirtay Puntland haddaba si aan u xaqiijino ka go'naanshaha dowladda waxaan furnay urur siyaasadeedka kaah oo dowladda ay qayb ka tahay waxaan rajaynaynaa cid walba oo bulshada reer Puntland ah oo ku qanacda mabaadiida iyo barnaamijka siyaasadeed ururka aad qayb ka noqon doontaan ururka siyaasadeedka kaah waxaan kale oo ka socda dhammaan gobollada Puntland wacyigelin badan si bulshada u fahmaan ahmiyadda nidaamka axsaabta badan kaasoo horseeday in laga guuro nidaamkii hore loona guuro in sanduuq furan lagu doorto wakiilada shacabka waxaan guddiga ku meelgaarka ee doorashooyinka Puntland la garab istaagi doonaa taageero kasta oo ay u baahan yihiin iyadoo aan ilaalin doono madax bannaanidooda si loo xaqiijiyo gaarista dimuqraadiyad dhab ah waxaa socda oo guulo laga gaaray fulinta qorshaha dib u habaynta ciidamada iyadoo intii labada kalfadhi u dhexaysay la sii waday hirgelinta tirakoobka hubinta iyo diiwaangelinta ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan iyadoo la adeegsanayo nidaamka casriga ee biometriga waxaa sidoo kale tababar loo furay qaybo ka mid a ciidamada la tirakoobay tababarkaasoo lagu qabtay xeryaha 54aad xirgoble baran iyo akademiyada booliiska carbo ciidamadaas oo la isku dhafay mushaharkooda la siyaadiyey ayaa ka howlgeli doona gobollada Puntland waxaa qorshaysan in dib u habeyn iyo tababar ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan ciidamada dowladda waxaa sidoo kale dib u habeyn ku samayn doonaa wax ku samaynay maxkamaddii sare ee ciidamada iyo dembiyada culus dowladdu waxay howlgallo xoog leh ka fulisay magaalooyinka garowa gaalkacyo boosaaso buuraleyda calmadow iyo calmiskaad si looga adkaado argagixisada daacish iyo al-shabaab oo falal amni darro ah ka geysan jiray deegaanadaas
intii lagu guda jiray howlgalkaas ciidamadu wuxuu fuliyey howlgallo gaar ah oo lagu laayay madax ka tirsan argagixisada kadib markii ay iska caabin kala hor yimaadeen. ciidamada amniga sidoo kale waxaa la qabtay xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsanaa argagixisada iyaga oo la marin doona cadaaladda. intii ka dambeysay dilkii arxadarada ahaa ee lala beegsaday labadii guddoomiye ee gobolka Nugaal iyo Mudug waxaa ciidamadu ku guuleysteen in la burburiyo shabakadihii qaraxyada u xirxirayay iyagoo laga soo qabtay intii badnayd dhagarqabayaashiina ka dambeeyey qaraxyadaas kuwaas oo la hor keeni doono maxkamadda cadaaladda. deegaanada Puntland waxaa ka da'ay roobab xoog leh oo geystay khasaaro naf iyo maal leh, gaar ahaan waxaan ugu darnaa roobabkii sababay fatahaadii 28-kii Abriil 2020 ee magaalada Qardho, saameeyeen nolosha iyo hanti in ka badan 8,000 oo qoys. dowladda shacabka Puntland iyo ka Soomaaliyeed iyo hay-aduhu waxay ugu gurmadeen si xooggan, waxaana guddiga gurmadka fatahaadda soo gaaray gurmad lacageed oo dhan 2,600,000 iyo 700,000, iyadoo laga jawaabayo wejiga koowaad ee gurmadka ayaa waxaa raashin gaarsiinay ku dhawaad 12,000 oo qoys oo si toos ah iyo si dadban ay u saamaysay fatahaaddii oo isugu jiray dadka deegaanka, barakacyaasha iyo qaxootiga. waxaana halkaa uga mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay gurmadka Qardho oo ay ka mid yihiin guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland dal iyo dibadda. arrimaha maaliyadda iyo horumarka dhaqaalaha. mudane guddoomiye mudanayaal, iyadoo aynu wada ognahay sida ba'an oo COVID-19 u saameeyey heerka dhaqaalaha Puntland, xukuumaddu waxay hirgelisay siyaasad guntigiijis ah si aysan u kala go'in bixinta adeegyada aasaasiga ah, iyadoo dhammaan mushaharooyinkii, adeegyada howl socodsiinta dowladda, gunnooyinka shaqaalaha, raashinka ciidanka iyo dhammaan kharashaadka kale ee daruuriga ah aynan wax ka kala go'ah ku imaan. waxaa la soo gabagabeeyey soo saaridda qorshihii horumarinta Puntland 2020-2024. waa qorshe ku dhisan baahiyaha iyo ahmiyadda 4 qaybood ay hay-adaha fulinta dowladdu u qaybsan yihiin, kuwaasoo kale ah amniga iyo sarreynta sharciga, horumarinta arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha, maamul daadejinta iyo dimuqraadiyeynta. muddadii u dhexaysay Janaayo ilaa iyo Abriil 2020 waxaa la dhoofiyey xoolo tiradooda gaaraysa ku dhawaad 1,000,000 oo isugu jira ari, lo' iyo geel. dhammaan xoolaha dhoofay ayaa loo dhoofiyey suuqyada Yemen, Cumaan, UAE, Bahrain iyo Kuwait. xukuumaddayda waxaa ka go'an in ay raadiso suuqyo kale oo caalami ah. waxaa sidoo kale aan awood saarnay ka warqabka xaaladda caafimaad iyo nafaqada xoolaha si aynu uga faa'iidaysano suuqyada furmay. sida aan kalfadhigii hore ugu soo bandhignay, ahmiyadda ay leedahay dadaalada iyo soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo kuwa madaniga ah, xukuumaddu waxay mudnaan siisay sidii loo abuuri lahaa jawi u diyaarsan in lagu maalgelin karo deegaanada Puntland. iyadoo taas laga duulay ayaa waxaa dhiirigelinay furidda carwo caalami ah ee magaalada Boosaaso, taasoo muhiimadeeda ahayd in ay ka qayb qaataan bilicda deegaanada Puntland, fursad shaqo abuurid ah, dhiirigelinta maalgashiga gudaha. tani waxay qayb ka tahay dadaallo badan oo aan ugu jirno sidii maalgashi loogu samayn lahaa gudaha Puntland. waxaa xusid mudan in dadaallo muddo dheer la geliyey sidii kastamka tuurdibi uu howlgeli lahaa lagu guuleystay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi. dadaalladaas oo soo bilowday muddo hore waxaa maanta golaha baarlamaanka ganacsatada shacabka reer Puntland iyo dhammaan inta arrimaha ganacsiga danaysa ku wargelinaynaa in kastamka tuurdibi uu yahay kastam si dhammaystiran dhul howlgalay, lehna dhammaan adeegyada aasaasiga ah. waxaana ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada reer Puntland in ay fursadaas dahabiga ay ka faa'iidaystaan. horumarinta arrimaha bulshada. mudane guddoomiye mudanayaal, waxaa qaybo ka mid ah deegaanada Puntland laga hirgeliyey dhismaha 11 iskuul oo cusub oo hoose dhexe iyo 2 iskuul oo dugsi sare ah. muddadii u dhexaysay labada kalfadhi waxaa sidoo kale 6,852 arday danyar ah
oo isugu jira dugsi sare hoose iyo dhexe loo fidiyey gargaar ka kooban bixinta kharashaadka waxbarashada iyo agabka waxbarashada. Muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, xukuumaddu waxay juhdi badan iyo dadaal xoog leh ku bixisay la dagaalanka ayaxa ku habsaday deegaano badan ee gobollada Puntland ah, iyagoo lagula tacaalay diyaaradaha qumaatiga u kaca, gaadiid loo diyaarshay, una dhan yihiin agabka lagula dagaalamo, shaqaale loo tababaray, iyo daawadii lagu buufinayay. Waxaa la hirgeliyey 23 ceelbiyood oo cusub qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, isla mar ahaantaana waxaa la dayactiray 26 ceelbiyood, kuwaasoo 5 ka mid ah loo beddelay awoodda isticmaalka qoraxda solar system. Maadaama magaalada Boosaaso ay noqotay mid bulsho ahaan iyo magaal ahaan korortay, waxaa la bilaabay ballaarinta iyo fidinta biyo gelinta magaalada si biyo ku filan magaaladu u hesho, taas oo hadda meel fiican maraysa. Tayeynta adeegyada iyo horumarinta kaabayaasha. Mudane guddoomiye mudanayaal, sida aad ka warqabtaan, roobabkii ka da'ay Puntland sanadkii hore iyo sanadkan waxay khasaare u geysteen wadooyinka laamiyada ah ee isku xira magaalooyinka waaweyn. Si khasaarahaas wax looga qabto, waxaa dowladdu heshiis la gashay guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada Ceel Daahir Ceregaabo in ay u dayactiraan qaybta ugu khasaaraha badnayd laamiga waxyeeloobay oo ah inta u dhexaysa Kalabayr Yalho, waxaana ka socda shaqo wanaagsan. Sidoo kale waxaa soo dhammaaday sahmintii iyo qiimeyntii lagu sameeyey wadooyinka kale ee wax noqday, waxaana qorsheynaynaa in dayactirkaas ay u bilowdaan sida ugu dhaqsaha badan. Dabcan guddigaas oo ah guddi maamula, dabcan shirkad bay isku bedeli doontaa, laakiin qalab dowladdu ay leedahay oo shaqadaas Ceel Daahir loogu talagalay ayaa waxa ay qabanayaan shaqadan. Si aan hadalka ahaa heshiiskaas waxa weeye waa cost to cost, inay shaqadii qabtaan dowladdana kharashka ficiliga ah keliya ay bixiso, ma aha shirkad faa'iido doon ah. Inaan taas faahfaahiyaan rabaa haddii lahayn arrimaha siyaasadda shirweynaha wada tashiga Puntland. Mudane guddoomiye mudanayaal, sidaa ka wada warqabtaan, waxaa bishii Maas 15-keedii ilaa 17-keedii 2020-kii garowey inoogu qabsoomay shirka wada tashiga bulshada reer Puntland, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen golayaasha dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro xagga kaabayaasha la ilaaway. Dabcan waxay dowladdu kaloo dhistay 1 kiiloomitir oo magaalada Puntland ah, waxay hadda gacanta ku haysaa 1 kiiloomitir ah oo magaalada Eyl ah, oo iyadana buur laami maaha laakiin buurtii la jajabinaya ah. Waxaa jira dabcan shaqooyin badan oo meelo kala duwan ay dowladdu ka wado, laakiin aan halka ku wada xusnayn. Waxaan rajaynayaa guddiyada inay ka heli doonaan wasaaradaha shaqooyinka socda. Inta badan waa dulmar waxyaabahan aan ka hadlayo. Dabcan wadadii la fogarayo iyadana waxaan rajaynaynaa mar dhow inay bilaabato, lacagtii loo ururiyey inta ka dhimanna ay dowladdu ku darto, oo goor dhow iyadana insha Allah sidii u bilaaban lahayd qorsheheeda ay dowladda geli doonto haddii Ilaahay idinka dhigo. Mudane guddoomiye mudanayaal, shirkaas bishii 15-keedii ilaa 17-keedii garowey inoogu qabsoomay shirka wada tashiga bulshada reer Puntland, shirkaas oo ka soo qayb galeen golayaasha dowladda Puntland, xubnaha ku matala golayaasha dowladda federaalka ah, bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkaas oo ujeedadiisu ahaa in bulshada Puntland wada tashadaan, dibna u fiiriyaan halkii laga yimid, marxaladda hadda ku xeeran, iyo meesha la higsanayo. Shirka waxaa ka soo baxay talooyin iyo go'aanno loo soo jeediyey dowladda Puntland si ay wax uga qabato, kuwaasoo la xiriira Puntland iyo xaaladda ku xeeran, sida midnimada iyo sugidda amniga, horumarka dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta. Waxaa kaloo shirka ka soo baxay arrimaha federaalaynta Soomaaliya iyo doorka Puntland, sida dib u eegidda dastuurka doorashooyinka 2020-2021, qaybsiga awoodaha iyo khayraadka, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo wada hadallada Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland.
waxaana ballan qaadeynaa in aan dadaal xoogan gelin doono fulinta talooyinkaas inta lagu guda jiro muddo xileedkayga. Gabagabadii shirweynahaas waxay ku taliyeen ka soo qaybgalayaasha shirka in dowladda ay dhigto gogol ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadeed si looga tashado doorashada 2020-2021. Anigoo tixgelinaya soo jeedintaas, waxaan qaatay go'aan ah in aan dhigno gogoshaas magaalada Garoowe, ayna isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo sidoo kale in aan safarro ku tagno magaalooyinka Muqdisho, caasimadaha maamulada. Nasiib darro, weli dowladda federaalka ah kama aysan soo jawaabin baaqaas. Waxaan gobollada golaha baarlamaanka iyo dadweynaha reer Puntland u caddaynaynaa in dowladda Puntland markasta diyaar u tahay, haddana u tahay, in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, laakiin madaxda dowladda federaalka ah ay tahay cid diidan in wada xaajoodkaas la galo isfaham laga gaaro arrimaha cakiran, arrimaha federaalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dowladda Puntland waxaa lagu dhisay hadafka ah in la helo hab dowladeed oo dadka reer Puntland isku maamulaan, isla markaasna la raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaalka oo Puntland sidaa uga mid noqoto. Si loo ilaaliyo midnimada dalka, sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 4 farqadiisa 1aad, Puntland waxay door shariif ah ka qaadatay shirarkii dib u heshiisiinta Soomaaliya, iyadoo la garab istaagtay taageero siyaasadeed, ciidan iyo dhaqaale. Waxay intaas u sameynaysa in la helo dowlad federaal oo Soomaaliyeed oo waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, si mar kale looga baaqdo burburkii 1990-kii. Dowladda Puntland waxay ka tanaasushay danaheedii gaarka ahaa si loo xaqiijiyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed sidaa la wada socotaan. Dowladda Puntland waxa ay diidanayd ilaa iyo shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee ka dhacay carta 2000 in dowladda Soomaaliyeed lagu dhiso nidaamka qabaliga ah ee 4.5. Shir kasta dowladda Puntland waa caddaa mowqifkooda, markastana waxay uga tanaasulaysa in uu burburin nidaamka dowladeed ee markaa jiray. Waxaa ugu dambeyn heshiiskii dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay ku kala saxiixdeen Abriil 2016 magaalada Garoowe, ayna goobjoogayaal iyo damaanad qaad ka ahaayeen beesha caalamka, kaasoo caddaynaya in nidaamka awood qaybsiga 4.5 aan mar dambe dib loogu noqon doonin, isla markaasna heshiiskaas lagu caddeeyay geedi socodka looga bixi lahaa, taasoo ahayd in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ka wada heshiiyaan nidaamka doorasho ee ugu habboon si waddanka uga dhaco doorasho qof iyo cod. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la wada soconnaa in dowladda federaalka ah ay ku fashilantay inay guulo laga gaaro lagana heshiiyo nidaam doorasho dhammaystir dastuur, awood qaybsi, khayraad qaybsi, nidaamka maamul maaliyadeed, nidaamka garsoor iyo maqaamka caasimadda oo dhammaantood aasaasi u ah hirgelinta nidaamka federaaleynta waddanka. Intii aan xilka la wareegay, waxaa dhacay hal kulan oo isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, kaas oo guuldarro ku soo dhammaaday. Taas oo sababta ugu weyn ay ahayd in madaxda dowladda federaalka ay awoodda go'aanka gaaridda arrimaha masiiriga ah ay rabeen in ay keligood isku koobaan, taasoo ka soo horjeeda dastuurka federaalka iyo mabaadiida federaaleynta dalka. Waxaa intaas idiin caddaynaysa dowladda federaalka iyada oo aan kala tashan lagana heshiin nidaamka doorashada, waxay diyaarisay xeer ay ugu talagaleen in doorashada lagu galo, kaasoo sharciyeynaya in doorashada lagu galo nidaam axsaabta badan iyo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 oo isku dhafan, kaasoo ka soo horjeeda dastuurka ku meel gaarka ah ee dowladda federaalka, isla markaasna ay dowladda Puntland ka soo horjeesatay caddaynaysana aragtideeda oo ku aadan qodobada soo socda. Dowladda Puntland waxay markasta ku taagan tahay in doorashada golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha ay ku dhacdo waqtigeeda, lagana fogaado muddo kororsi keeni kara xasilooni darro iyo burbur. In la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyey, kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka ku meel gaarka ah.
in saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo degdeg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada, maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareeraysan doorashada, taas oo ah waajib dastuuri ah. Waxaan caddaynaynaa in guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qofi cod ah laguna heshiiyey. Mas-uuliyadooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka ah. In beesha caalamku ka shaqaysto sidii ay ku dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, la isla ogol yahay, kuna qabsoonta waqtigeeda, iyadoo la tixgelinayo in aan dowladda federaalka ah dhammaystirin shaqooyinkii aasaasiga u ahaa qabashada doorashada qof iyo cod. Waxaa kaloo jira in dowladda federaalka ay ansixiyeen xeerar badan oo aan loo marin habraaca xeer dejinta, oo ay ka mid tahay in xeerka ay ka mid tahay lagana la tashan cidda ay khusayso oo ay ugu horeyso dadweynaha iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa xeerarkaas ka mid ah xeerka batroolka oo ahayd in laga heshiiyo habqaybsiga khayraadka inta aan xeerka la ansixin. Dowladda Puntland waxay horey u caddaysay, maantana ku celinaysa, in xeer kasta oo aan dowladda Puntland lagala tashan inaysan qayb ka noqon doonin fulinteeda. Haddaba dhaqamadaas aan kor ku soo sheegnay oo ay ka mid yihiin wada tashi la'aan, awood sheegashada siyaasadeed, deeqaha caalamiga ah, iyo ku dhaqan la'aanta dastuurka waxay qayb ka yihiin aragtida guracan ee la rabo in lagu wiiqo nidaamka federaalaynta Soomaaliya ee lagu heshiiyey. Aragtidaas oo ah mid u adeegaysa dhiirigelinta nidaamka Soomaali ku bur aragtidaas oo ah mid u adeegaysa dhiirigelinaysana nidaamka Soomaali ku burburtay ee dowlad dhexe oo xoog leh, strong unitary system. Sidaa daraaddeed, waxaa la gudboon dadka reer Puntland iyo Soomaali inteeda kale in ay ku baraarugsanaadaan aragtiyahaas ku racan, ilaashaana nidaamka federaalaynta waddanka, in aysan ku ciyaarin siyaasiyiin dana gaar leh. Mudane guddoomiye mudanayaal, dowladda Puntland waxay mar walba soo dhaweynaysaa sidii dadweynaha iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ugu tashadeen aayahooda horumarinta deegaankooda iyo dadkooda, una sameeyeen dib u heshiisiin dhab ah iyo yegleelid maamul loo dhan yahay oo hanta hogaaminta Galmudug, taasoo qayb ka noqonaysa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka dariska sida Puntland iyo Galmudug, iyo ka wada shaqaynta la dagaalanka argagixisada, dembiyada abaabulan, iyo xakamaynta colaadaha beelaha wada degan oo dariska ah, kuwaasay ugu dambeysay sidii loo maareeyey colaadii beelaha ee taagnayd loona abaabulay dib u heshiisiin bulsho, sidii shirkii ka dhacay Bandiiradley, islamarkaasna laga wada hawlgalay argagixisadii dadka ku dhibaayay magaalada Gaalkacyo, iyada oo qayb ka mid ah la laayay qaybna la soo qabtay. Waxaan rajaynayaa in la joogteeyo wada tashigaas. Dowladda Puntland waxay sidoo kale soo dhaweynaysaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Nairobi oo lagu dhammaystiray khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam iyo golaha isbedeldoonka Jubbaland, taas oo Puntland qayb ka ahayd isu soo dhaweynta madaxdii kale aragtida duwanaa. Dhammaan dadaalladaas aan soo tilmaannay ee Puntland qayb ka ahayd waxay ka turjumaysaa sida Puntland ay u dareensan tahay mas-uuliyadda weyn ee ka saaran taabagelinta hannaanka federaalka, xalinta khilaafaadka ka dhexeeya bulshada, wada dhisatay maamuladaas, iyo xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sida aan horey u caddaynay guddoomiye mudanayaal, Puntland waxay soo dhaweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marna ogolaan doonin natiijo kasoo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Soomaaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Soomaaliland khilaaf dhuleed, taasoo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato. Mudane guddoomiye mudanayaal, ugu dambeyn waxaan idiin rajaynayaa in howlaha idin horyaal ay si guul ah idinku dhammaadaan. Waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 46-aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland.
ama hasantihiin.